بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب مالك شو الدنيا دا علي دا كتشوكتان ومالك على يو ايرو تي في مالتا وحنو كهل دونا برنامج شرونتي واح بطن اي كفايد دونان برشة دا الصومالية داد بطن واح اسكمي دين دونان سوالها اينو هل كان اسكو يداران دونان ايقا يو اقويا هنكا برنامج كيو مرتدا برنامج كو حنو مغار درني محا السببا اما السببي ابارها غور وربكال دعا لولكا صومالية اما الصومالية waxaa igu marti ah barnaamijka oo shaashada ku cusbeen professor qasim xirsi faarax oo runtii arrimaha bii'ada iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo waxyaabo fara badan ku takhasusay inta badan aan halkan aero tv kaga wareysanay professor qasim soo dhaweyn kadib dadku markay maqlaan maxaa sababa abaaraha inta badan dhinaca rabbaaniyan ayay dadku ku riixaan oo waxa la yiraahdo ilaahay baa abaarta keenay ku soo dhawow وحا السببة أبارها بسم الله الرحمن الرحيم أهد بعد ما أتسنت أي فايسال أبرونة يا أصحابت كل شخي سوى بذل كيمبا يا دمان أخيارتا إن دقي سني سبا دادك سوماليا دمرك أي مقلان أبارا دعاي وحي دان إلهي باكياني أبارتا وأساس ويجهال كاسي كدماتي وحي تاسي حسوسيني ساب mar aan aniga oo yar aan ana abahay ag fadhiya aan ka maqlayay odayaal ku sheekeynaya in madaxweynihii dalka Fransiyaad Barre uu gaaloobay oo muxuu la gaaloobay waxa uu jiray waxaan la dagaalamaynaa faqriga iyo gaajada iyo abaarta iyo cudurrada aan la dagaalamaynaa ma waxaas uu la dagaalami karaa waa wax ilaahay keena cudur iyo abaare sidaasay dhahayeen marka tusaalahaas baa u fiican in lagu sheego waxaan marka rabaa inaan sheego abaarta een qayb kale oo hadda dadka inta yar baraarugsan waxay dhahan waxa keenay xaalufka ee dhulka la xaalufiyay okay marka dhulka la xaalufiyay waa run waa jirtaa laakiin sidee buu ku yimaadaa taas in la weydiiyo weeyaan markaas dhulki waaba la xaalufiyay dad baa xaalufiyay waa u jeednaaye maxaa dadku inaysan xaalufin in la kalifo soomaahan hadda waxaa jira marka dhanka markaan ka eegno reer baadiyaha iyo xoolo dhaqatada ahaantooda markaan dhaqankaas ka fiirino waxaa jirta dhulku waxa waa dhul ballaaran oo fidsan waxa intaa qoodeynaya ari ayaa afarta koon u kala qoodeynaya lo'ba xag iyo xagga u kala ribanaysa geel baa markaa meel walbaba cagta marinaya oo sida maroodiga ugu tumanaya waxaa jirta intaasoo dhan markaa dadkii baa sidaa u daba qulqulaya xoolihii oo sii qoodeynaya oo habaas badan sii bixinaya oo ciidda markaa ku rafaadinaya dhan walba ku silcinaya dhirtiina baabi'inaya baa haddana dadkiina saa u sii daba qoodeynayaan marka intaas noqoto waxaay noqonaysaa ulakac dufayn dhulka iyo carada la dufaynayo oo kascad loo samaynayo waxaa intaa dheer in ay dadku sameeyaan xoolaha neefka gaaban ama ariga iyo kaleeto geedka uu gaari waayo balse ay arkayaan inuu u fiican yahay ama ay damcayaan geedkay qaadayaan waa soo googoynayaan laamihiisa iyo kulli waa la googoynayaa marka lasoo googooyaa waxaa la leeyahay geed xoolaha qof u geeda gooyaa la rabaa baa la dhinahaa waa geedihii baa loo jarjarayaa geedihii markuu yar ka cunana uu ka tegayaa geedka halkaas ku qalalayaa markaa dhulkii oo dhan baa cagta la marinayaa oo la burburinayaa intaas marka waxaa dheer sida aan ognahay dhirtan la jabayo tan iyo markii ay dowladdii dhexe ee soomaaliya burburtay waxaa jirtay dhulka in olo culus lagu qaaday in dhulka geedihii oo dhan la jarjaro geed in aan loo aabo yeelin geed cambe iyo xataa aan laga tegin markaa geedihii marka saa loo jarjaro baa waxaa laga sameynayay dhuxul waxaa laga sameeyaa dhuxul iyo xaabo iyo xayndaab iyo xarago iyo xero ari iyo xero geel iyo xero dagaal iyo meelo xafiirtan loo kala loo googooyey oo qolo kale lagu xumaynayo iyo xabad mid ay martay oo baabiisay ayaa dhulkiisaa looga dhigay markii dhulkii nooca laga dhigay waxaa haddana la mariyaa dab oo gubato ah ayaa la marinayaa oo vandalism wax ingiriiska lagu dhaho waxaa abuurmaya halkaas marka dhulkii in degel madow oo laga dhigay oo burburay oo dukun daakunaa marka intaa lagu sameeyo yaa waxaa imaanaysa markaas dhir jaridii guud ahaaneed oo markaas marka dhulkii isku baaba'o oo habaasku ka kaco baa waxa uu noqonayaa markaa dhul meeshaas cirkii meesha uu
samada ugu dari lahaa oo u diri lahaa biyihii geeduhu ay u diri lahaayeen oxygen fiican oo macnaha cirka ku dara evaporationka waxaa la dhahaa, oo markaas abuura roob abuura baa meeshaas ka abuurmi lahaa. Laakiin bedelkeeda waxaa abuurmaya wax bita ah oo baabi'inaya roobkii abuurmi lahaa, oo dhulkii carradii oo sahwadii ka sarreysay dhulka ka dhigaya meel abaara oo aynan biyihii ka abuurmi karinin, moisturska qoyaankiinu ka abuurmi karin, dabadeedna abuurmaysa in meeshaas ay noqoto meel sidii saxaro lama degaana ay sare ka noqoto, oo roobku iyo hawada iyo dabaylaha markay abuurmayaan ay ka weecdaan oo yiraahdaan meeshan marka meel la tegi karaba ma aha. Intaasoo dhan marka ay dhacdo waxaa abuurmaya marka waxa la dhaho cimilo, cimilada in la carqaladeeyo. Cimila carqalayntu waa arrinta ugu daran marka haatana haysata. Cimiladan carqalaynteedu waxaa weeyaan qaybta ugu daran oo aan inaan xuso mudan waxay tahay in roobkii oo noo soo da'i lahaa anagii oo sidaasoo dhan oo sidaasoo dhan dhulkii u baabi'inayna, haddana xoogaagii yaraa roobku noo soo da'i lahaa. Qolo deriskeenna ah oo iska awal badan yar ahaan jirtay beri hore baa intay tagta roobka iyagii u dhigata saxaarad iyo u dhigatay daf siisataa oo la daftaa oo balilqaysataa oo meeshooda ka daasataa. Adoo raalli aan kaa dhexgalo qodobka hadda, ma waxaad leedahay innagoo marka hore la daalaa dhacaynay abaaraha iyo arrimahana gacmaheena ku keensanay, roobkii yaraa inoo culan lahaa ama daruurihii biyaha xambaarsanaa ayaa la billiqaysanayaa? Haa, waa arrin aad weyn arrintaas. Waana arrin 2016 baan ka hadlay intaan xog badan soo helay. Markaan ka hadlay dadkii way la yaabeen, meelo fadhiya oo shir imaan lahaa la yiri ka khudbeeya xataa communities u imaan lahaayeen baan markaan soo gudbiyay barnaamijkaasan ka hadlaya iri waa laga kansalay waxaa la yiri ma imaan kartid. Marka waxaa dhacday dadkii waxaa qaarna waxay dhaheen waa gaalnima u geynaysa, qaarna yaraha uu ku dhuftay waxaagaa qaxaweeye baa la leeyahay. Marka 2016 baa saa dhacday, 2017 waxaa weeyaan cid aan sheegayo iyagana baraf baa u daayo biyaa qaaday iyagoon weligood biyo arag daadad baa qaaday annagana abaarihii loogaa baa dhacay 2016 iyo 2017. Marka arrinka isagaa waxaan jeclaan lahaa maalin si gooni inaan uga hadalno. Wayahay, bal adigoo noo fasiraya qaabka cimilada tiknolojiyadda roob ama daruuro waddan kale ama dad kale u socda in la afduubto tiknolojiyadda noocaas iyo bal qaabka si dadku u fahmaan kusoo dhawow. Faysal, armay ku fiicnaan lahay taasi waxay u baahan tahay sharxaad dheer oo aan filayo waqtigana inuusan noo saamaxaynin. Waan ka dhigan doonaa, balse waxaa isku dayda baa hal mar guudmar si dadkii iyo barnaamijku yani ay ula sii socdaan, bal in yar hal mar isku day inaad dul istaagto. Waxa weeyaan roobka horta hadda sida jirta waa la abuurtaa. Marka roobka waa ognahay dadku waxay dhahayaan waa cilmulqayb iyo ilaahay keliyaha og ilaahay keliyaha keena iyo laakiin waa run ilaahay baa keena annagaba ilaahay baa na keenay. Marka laakiin roobka waa la abuurtaa, marka la abuurtana haddana hawada midka maraya baa la tirsadaa oo sida xoolo loo xisaabsadaa oo markaasaa cid uu u sii socday u da-ayay baa laga afduubaa, markaasaa meesha lagu daasadaa marka meeshay rabaan ku daasadaan. Tusaale kooban haddaan kaas iyo hadda usbuucii lasoo dhaafay magaalada Dubai iyo Imaaraadka waxaa qaaday daad baa qaaday. Daadkuna muxuu ahaa? Waa roob usoo socday Soomaaliya u socday oo inta loo tegey lasoo dafay oo la damcay in meeshooda lagu daasado. Marka qaabkii ay u daasanayeen baa maxay tahay meesha la rabay qaab nidaam oo roobka loo diyaa jirta oo waxa la dhaho condensationka iyo loo sameeyo iyo precipitation waxa la dhaho loo sameeyo. Qaababkii ayay gafeen si qalad ay u sameeyaan dhulkoodi meeshoodii baa daad qaaday. Wayahay, wayahay, qaybteena dambe ayaan si fiican ugu falan doonaa. Waxaan doonayaa inaan ka eegno dhinaca diinta, bal inaan iska taagno arrintan abaarinta iyo maxaa keenay iyo sidee iyo xaggaana kusoo dhawow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xagga diinta waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka leeyahay oo qur-aankiisa ku jir leeyahay meelo badan buu noogu sheegayaa haddii aad wanaag samaysaan roob baa la idin soo dirin,
barwaaqaad helaysaan. Intaasoo dhan waa aayado fara badan weeye, bal har tusaale aan ka soo qabto suuratu tawba dhammaadkeeda meelaha ah ayaa waxaa ku jirta aayad ah bismi illaahi raxmaani raxiim awalam yarow annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruuna. Ma waynan arkaynin in sanad kastaba mar ama laba jeer la fitnaynayo oo la ciqaabayo la cadaabayo dadkan? Miyaynan arkayn? Oo taasoo ah abaaraha uma laa yatuubuuna, oyna markaa haddana weliba toobad keenaynin ee halkii haddana xumaantii ka samaysanayaan. Haddana uma laa yatuubuuna waxaa kelmadda ku xigta waxay tahay walaa hum yadakaruuna, maba xusuusanayaanba. Annagu hadda inaan toobad keenno, bal hadda taas war noo sii dambaysa horta ma xusuusannahay weyaan walaa hum yadakaruunadan ku joognaa. Hadda aan halkaa la marayna aayad kale haddaan tusaale ku dhufto, ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yiri bismi illaahi raxmaani raxiim laqad kaana lisaba-in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiinin washimaalin washimaalin kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun dayibatun warabun qafuur. Macnaha aayadda way badhaar tahay, yaani waqti dheer ba naga gelin, laakiin waxa weeyaan waxaan tusaale usoo qaadanayaa aayaddaas dheer oo suuratu Saba ku jirta. Waa aayad macnaha aad iyo aad noo qusaysa. Markeedii horena aan arko inayba soomaalida kusoo degtayba, soomaalida laga hadlayo Saba intan sheegaysa, waa annaga hore uga hadalna waa Soomaali iyo Yaman bay ahaayeen. Marka dadka iyaga ah baa cashar weyn weyn waxaa igu baray gabar yar oo markaa malaha 18 jir 19 jir ah, jaamacadda sanadka koowaad ah, baan jaamacad u dhigayay Canada dhexdeeda. Jaamacadda macalinka ahaa markaasaa gabadhii waxaan u diray assignmenti, waan u kala diray ardaydii oo environmentka ah. Gabadhan yar way soo qortay, waxay soo qortay Yaman sida biyo la-aanta ugu dhacday, wax kalifay bay ka hadashay. Markaasay kasoo sheekaysay qisadii Saba, suuratu Saba sideediya. Markaasay haddana waxay tiri geedka qaliilu min sidrin ilaahi u leeyahay halkaa ku jira, iyo tiri geed yar oo qaad la yiraahdo ayaa keliya uga baxa meesha oo ay ku sarqaamaan. Naxadin maalin dhan baa iska ogeeyay. Marka waa qaadka inuu sidaas noogu beermo, oo qaadka marka masiibooyinkaas ilaahay nagu imtixaamay dembigeen awgeed uu sidaas u yahay baan ka gartay. Waan ka gudbeynaa dowladaha Soomaaliya ama soo maray, kuwii hore, kuwa hadda jooga ku meelgaaradii, ilaa iyo hadda dowladaha inta badan waxay la daala dhacayaan arrimahan abaaraha. Waxaan maqalnaa dhaqaale badan oo la yaboohayo dadkii oo hadba ilaa hadday taagan yihiin. Waa maxay kaalintooda? Kusoo dhawo mar kale. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan dowladaha dowladihii Soomaaliya soo maray, run ahaantii dowladihii ka dambeeyey dowladihii Soomaaliya hore maaratay dowladda laxaay dowladaha ka dambeeyey oo dhan waa iska un isku day weeyaan waxooda. Anaaba kasoo shaqeeyay wasaaradda environmentka iyo afooyinka dabiiciga ah, iyo haddana maaragtay reer miyiga sida loo dulaaliyo iyo kulli waxaaso dhan waxba kamaanan tiri karin. Marka ilaa haddana way adag tahay in wax laga taro, laakiin markii dowladdii hore ee kacaankii ay jirtay baa laftigeeda qaladaad badan ay dhaceen. Qaladaadkaas dhacay waxay ahayd waxaa keenayay duruufo badan baana keenayay. Waxaa ka mid ah seerooyin baa la dhigi jiray. Seerooyinkii la dhigo baa marka dhulal meelo ay ku haboon tahay oo badan waa laga dhigay, laakiin waxaa jiray meelo dhex aan ku habooneyn oo laga dhigay oo siyaabo uun maaragtay qofkii maamulka hayay uu kolley u haleejay. Waxaa jirtay barkadaha dhulka laga qodi jiray, barkadahaas aad iyo aad baa qalad loogu galay oo qalad looga sameeyay oo eex camal ah. Oo waxa ay tahay tusaale waxaan usoo qabsanayaa, dhulka Soomaaliya ugu barwaaqaysan waa dhulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed hadda ah soomaa. Dhulka isaga ah Bay iyo Hirshabeelle ayaa ah barwaaqada wadanka. Meesha iyada ah waxaa laga dhisay 20 kilomitir oo kasta waxaa laga dhisay barkad, waxaa laga dhisay barkad dadku ka cabo, barkad xooluhu ka cabaan, barkad geelu ka cabo, arigu midu ka cabo, lo'du midu ka cabto. Saasaa loogu dhigay, barkadahaasaa loogu sameeyey oo barwaaqeyna. Dhulalkii u baahnaa barkada in laga sameeyana oo aan carabka ku dhufanayo ay ka mid tahay Gedo iyo gobollada dhexe oo kaleeto, oo iyagu markasta abaartuna ay ku dhacdo waxaa la yiri waxba lagama dhisin barkadaha, ama dagaal ha ka jiro ama wax kale ha ka jiraan, laakiin barkadahaas dhulkaasay ku habboonaayeen. Dhulkaana barkadaha laga sameeyey markaas
waxa weeyaan wax in yar laga dhisay, yani in laysa la isugu dhaweeyo oo dhulkii kaloo beero laga falan lahaa xataa la haleeyo ayaa qalad ahayd. waxaa kaloo jiray qaladaad badanoo saasaa dhacay oo ku dhacayay hab technicality ah, qaabka dhinaca maaragtay biyo xireenadii oo qaabab qalada loo sameeyo, qaabab macnaha meelo aan dhammaystirnayn camal ay jiraan. duruufo badan baa jira, waa wax waqti hawl dheer u baahan taasina in wayahay waad baasantahay gabagabadii barnaamijkeena. arrimaha dhinaca dhaqanka ayaan ka eegaynaa iyo waxyaabaha dadku inta badan ay odayka soo gaarka iyo ablaga sheekeyga ah oo la kala dhaxlo oo ku salaysan arrimaha roobka iyo howlahani ku soco. xagga dhaqanka arrimaha roobka, marka aan eego meesha ugu habboon oo dhaqanka aan arrimahaas ka haysano waxay tahay roob doontii ay ciyaalka malxaamadaha ku jira ay samayn jireen, iyo macalimiinta roobdoontaas in la wado, ducadana in la wado, in la ogaado, la xusuusto allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay qur-aankiisa, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kana ghafaaran yursili samaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. tafsiirkan markata qofka lasii raadsado, laakiin waxa ilaahay ugu baaqayaa dadka inay toobad keenaan oo uma laa yatuubuuna walahum yadakaruuna dayba la socotaay inay xusuustaan oo toobad keenaan baa la rabaa. dabadeedna markaas kadib buu ilaahay waxa uu siinayaa roobab usoo deynayaa, roobab mahigaan saa isu dabayaacaya, wuxuu usoo deynayaa haddana beero webiyaal nicmo oo dhan baa saa ugu soo qulqulmaysaa. sidaas inay kow sameeyaan, labo in ay gartaan haddeer dhaqankeena marka dhaqankii hore in badan baa qaldan, meeshaas keliyuba ka saxsan yaan dhihi kara xagga roobka marka laga eego inta badan oo qaldan. tusaale aan usoo qoro, waxaa ka jira mathalan webi baa soo mara beledweyne, sanad kasta roob yar hadduu da-ana fatahaad baa ka dhacda iyo halaag baa halkaas ka dhaca, laakiin dhulkaas ummad badan baa degan, beero maxaa ku yaala ma taqaanaa. waxaan laysoo sheegay saddex beerood keliya ku yaala oo niman reexamar iyo carab yamayamana ay leeyihiin oo khudaaro yar ka baxaan keliya. waxaa jira dad qisooyin dhab oo dhacay oo nin intuu webiga jinkis matoore soo saartay dabcay inuu ka abuuro khudaaro iyo halkaa ka sameeyo, waa laga ceyriyay, waxaa la yiri dhulkaa naga fasaadinaysaa. kor marka loosii dhaadhaco xagga ethoobiya xataa goday oo kale marka la tago iyo qabri biyaxi meelahaas waxaa jira webigiibaa saa usoo mara, webigaa laftigiisa webigiiba saa usoo mara meelahaas. macnaha hadda maalmahan kama warqabo, laakiin intii sagaashamaadkii la joogay aagado baa biyo loogu keenaa ee iib ah, webigiina magaalada dhex marayaa, biyihiina caagadaa lagu iibsadaa. waa arrin musiiba. gobollada waxaan ku soo celinaa marka gobollada galmudug, galmudug waxaa ka baxa nooc kasta oo macnaata oo khudaar ah baa ka bixi karta, nooc kasta oo geedaa baan ka bixi karaa. ilaahayna wuxuu u sameeyaa markii hadda ka hor aynan dafaadkaan sameynin in oo meel walba ay ka bixi jireen roobku markuu da-o. waxaanoo waxaa bixi jiray cuntooyin la wada cunaa oo wiilka ama gabadha ariga raacda subaxii habeenkii waxay soo hoyan jirta iyadoo dharagsan sida arigu u dharagsan yahay, wadana maxaata intaanoo miro ah hohob ah miracaas leh marcud leh aneexa leh garuunjo leh ee sidaas u wada yay keeni jirtay caruurtii guriga lagu siin jiray, oo haddana waana soo adeegi jirtay, xoolihiina waa soo dhaqi jirtay, waana soo dharagtay. qaabkaas noloshaas inay dib ugu noqdaan, ay dib u faamaan, oo ro geedihii daralla u bixi jiray ay beertaan. aad iyo aad baad umahadsantahay. barnaamijkeenni inta ayaan kusoo ahmeeli doonaa, waa barnaamij aad u xiiso badan. qaybteena dambena insha allah waxaan kusoo qaadan doonaa roobka, qaabka loo beelaqaystay iyo teknolojiyada loo isticmaalo, iyo hadda sida uu inta ka hadlay professorka. professor, aad baan kaaga mahad celinaa dhammaan bulshada qiimaha leh soomaaliyeed ee online kugu jirtana waan salaamaynaa. professor, mar kale waxaan ku leenaa guuleyso. aad iyo aad baad salaam.